بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وانكو سلامي مودن مروه ميل والبو اجوكتيد sheekooyinka taxanaha ah ee aad naga barateen waxaan filayaa in aad xiiso badan ay idinku hayaan oo aad wax badan aad ka kororsateen sheekooyinka dhanka sirdoonka ah iyo tarjumaadooda iyo macluumaadkooda waxaan kaga mahadcelinayaa saaxiibka anteeno oo tarjumay sheekadii xitaa ugu dambeysay oo riwaayad ahaan loo sameeyay laakiin markii dambe sheekada ahaan isaga ayaa ka dhigay waxa jira sheekooyin badan oo dhowr ah oo aan gacanta ku hayno oo aan doonayno inaan idin kala xulno haddana aan idin la wadaagno annaga oo rajaynayna midba midka ka dambeysa inay aad uga sii xiiso badnaan doonto sheekooyinkan marka laga yimaado dhanka sirtoonka xitaa waxaa jira sheekooyin aan idin hayno oo ku saabsan dhanka jacaylka iyo cabsida sheekadaas waa sheeko jacayl haddana cabsi badan ay ku dheehan tahay annaga oo doonayno inaan idin la wadaagno iyadana insha allahu tacaala haddii waqtiga inoo saamaxo waana kaga mahadcelinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo taageerada aad inoo muujisaan mar walba iyo garab istaagiinaba oo ku aadan in aad sabskraib garaysaan bogoga aan ku soo gudbino macluumaadyadan sidoo kalena aad saaxiibadiin aad la wadaagtaan waxaan idin leenahay mar walba haddii aad ku qanacsan tahay heerka sheekada iyo macluumaadkaba fadlan like saar si aan u ogaano heerka ka helista sheekada haddii ay liketeeda yaraato oo dislike uu bato micnaheedu waxay tahay in sheekadaasi aysan noqon mid dadka sidii aan rabnay ay uga helaan waxaynu nagu qasbi doontaa in wax ka bedel badan aan ku sameyno aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiinna iyo dadaalkiinna annagana waxaan rajaynaynaa inaan wax badan kororsanno idinkana aad wax badan ka kororsataan macluumaadka dhanka sirdoonka ah waan idiin mahadcelinaynaa mar walba waa nala wadaagi kartaan wixii qaladaad ah bini aadam ayaan nahay wax badan ayaan qaldi karnaa annaga aragtida ahaan ayaa nagula wadaagi kartaan si gaara ayaan noola wadaagi kartaan oo nala soo xiriiri kartaan waxaad nagu soo hagaajin kartaan bogga aan ku leenahay instagramka oo ah marcadde minus show oo aan ku soo galno bogga instagramka waxaa kaloo aad nagu reebi kartaan qaybta commentiga ama qaybta aboutka intaad gashaan ayaad ka heli kartaan dhammaan fariimaha halka aad nagu reebi kartaan oo aad nagala soo xiriiri kartaan hadday noqon lahayn facebook ama youtube ama xitaa gmail ama twitter waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab wanaagsan meel walbo adduunyadan aad ka joogto ilaahay caafimaad wanaagsan ha ina siiyo bishii ramadaanna kuwii ka faa'iidaystay ducadoodii la aqbalay salaadoodii iyo soonkoodiina maqbuul uu noqday oo la aqbalay allah inaga dhigo waxaan idiin rajaynaynaa mar walba caafimaad qab wanaagsan insha allahu tacaala guul iyo gobannimo